عليكم ورحمة الله وبركاته وحن دوكو السلام يا سلامة مسلم كا واتكم هاد سنتهين مدن يمروين حفلة دان صود وادا مرلبات وحن كوب اللابنا إن قرآن كا قرآن كريم كا وينوفر دونو علي علي كافي والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر صدق الله العظيم وحن كلو رحسي سنة يا أدبان وكفر حسنة هنا كسو غيب قول حفلة دان شرف تمضان انتي سو قبن قابسين وغم هاد علنا يا حفلة دا سو حفلة لغو تاغير ايو بنام بحي شعب كدولة اي مغالة وردير اي كم موچين ايين سيدا اي ودي دان يهين حق درادة لغو سمييي إن شاء الله تعالى وانو تاغير سنهاي وحي ميشا كد عينا وانو كحنهاي وانا عط ديرنا وحان كلين هاي رالي كمانهين دولدنا دبهاو فرصتو وحيابيه كلفي ديك انو كداتو يضو ميشا سيداتكو اي كجرين مالين عيداد واندن كديريي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدوميها ان سومالي ستيت ان Charlie the UK waa gabad aan u soo halgantay nabada Somali state waqti badan Sahara Abdullah aan Sahara Sharub baliidaha waxaan ku bilaabayaa walaalayaal waxaan wada ogsoonahay dawlad cusub inay noo dhalatay dhamaanteen dawladdi horena waqtigeedii dhamaaday xukuumadii cusbayd waxay ino sheegtay dimuqraadiyad inay dadkeenu haystaan inay horumar helayaan in laga reesanahayo dagaalkii iyo rafaadkii muddo dheer dalkeena iyo dadkeenaba haystay waxaan filayaa dowlad wali ma gaadin dowlad wali way ka ooman tahay dhibaatooyinka dowlad ay uga ooman tahay inay inagu garanmayna sababtu waxa ay tahay laakiin waxaan u baahanahay inaan beecino oo aan suuq geyno oo aan dowlad xaqeeda inagu aan u istaagno inaga oo ku hadlayna af dheer iyo af gaabanba inagu adeegsanayna miidiyaha inagu adeegsanayna xuquuqda insaanka inagu adeegsanayna human rights-ka inagu adeegsanayna every procedure aynu xaq u leenahay inaan isticmaalno inagoon ku xadgudbin madaxdeena iyo maamuska ka jira dawladda wixii aan xaq u leenahay inagu aan ka gabanaynin ayaynu wada jir ugu dacwoonaynaa xaqooda si ay u helaan xuquuqda ka badnayd ka maqnayd muddada dheer waa dhibaatada labaadna aan iyadana ka hadalno xasuuqa goonida ay u heleen ee u heleen abaalmarinta iyaga oo sugayay muddo dheer inay caawimo helaan welina aan helin ayaa abaalmarintii waxay noqotay inay xasuuq helaan oo genocide lagu sameeyo aan gobollada intooda kale oo dhan ka dhicin waxaad arkaysaan wiigii hore dhibaatadii dadka haysatay ayay ka banaanbixeen wixii ku dhacay baahidii ay qabeen ayay emotionkoodii soo bandhigeen iyadoo dawladdu ay tahay dawlad dimuqraati ah ayay waxay ku talagaleen inay soo bandhigtaan adkaarahoodii afaarahooda waxay tii abaalmarin u heleen xukuumadii ay dawladdu u xilsaartay ee gobolka Doolo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Doolo inuu ku dalbado inay booliskii joogay dadkaas oo ay nimiidiyaha ka aragnay oo ay witness hayno sawiradii qaar kamid oo aan hadda soo qaadnay waa kuwan xaflada gaar ahaan iyagaan ku xuseynaa caawa baahidooda oo baynu ka hadlaynaa iyo wixii aynu u qaban lahayn sawiradan aan soo qaadnay waa kuwii life-ka aynu u daawanaynay dadka qaar markay dhaawac ahaayeen dhulka ku dhaceen waynu wada arkaynay haddii recording-ka lagu noqdana way yaalaan waxyaalaha maxkamadaha lala tagi doono ee la isku dacweynayay kamid yihiin haddii ayna dawladdu xuquuqdaas ilaalinin oo ayna ka jawaabin ama ayna siinin inagu kuwa ka hadhama noqon doono forever waynu wadaynaa ilaa ay ka helaan waxaa jirtay markay saa u soo bandhigeen meeshii la dhagaysan lahaa cabashadooda ama wax loo qabani lahaa ayaa abaalmarin waxay u heleen in budh lala dhaco sababta burka keentayna waxay tahay waxaa madnuuc ka ammaanta deegaanka ama soomaalida etoobiya ama etoobiya oo dhanba xabaddii la isku dhufanayey adduunka oo dhanba ilbax maanta ka gaadhay horumarka afrika gaadhay ee aan maanta ilaahay ugu mahadinayno waa inayna xabaddii jirin haddaba xabaddii bur baa bedelay burkaas oo naxariis darra dadkii loola isticmaalay oo aad arkaysaan dadka dhabarka laga dilay dadka koomada ku jira dadka dhiigga ka baxahayo qof yidhi codkayga waxaana waan diiday waxaana waan yeelay ma istaahilo in jir dil lagu sameeyo mana istaahilo in la abayiso marka dimuqraadiyadda ayaynu caawa si fiican u faallaynaynaa
ديمقراطيه ما ميد اف ان لو استعمالا مس واف يا اكشن يعني ما ودا سوتا مس اف كان ديمقراطي بان كشيغنا ان اشكن كان ددك الحن با لا ساريا مركا انغو هدان قربا جوغنahay gobolka dowlad ka soo jeeda xuquuqda dadkeena saan u raadin ilaheen waa inaynaan ka xishoonin waa inaynaan ka gabanin waa inaynaan ka gaabinin waa inaynaan ka seexanin si kasto on xuquuqdooda ku soo saari karno waa in aan sameyno baaqna waa inaan u dirno odayaasheeni dawladda ayaga ku xidhan inagu halkaneen joognaa waa inay dadkeena u dhaartaan inay cadaalad u sameeyaan xuquuqdoodana ay meel saaraan waa inaanay dawladduna iyaga af kula hadlin in iska laaluushin shicibka doolana dhibaatadiisa ayna dhafooradooda ku muuqan inaan miidiyaha ka daawanin waxaan idinku baraarujinayaa qurbajoogta doolo ama qurbajoogta wadanka oo dhanba intaan xiriir wada yeelano shicibkeena inaan u midowno shicibkeena inaan wax u qabano xaqooda inaan ka hadalno innagu sidii aan ugu midoobi lahayn shicibkeenana caawayno bilownay waxaan filayaa reer doolo baa deegaankoo dhan ugu horeeya iyaguna caaway bilaabeen midnimada shicibkooda in ay ka hadlaan horumarinta iyo xaquuqdooda in la soo saaro laakiin xaquuqdii dawladdu xaggee aaday baa taala waynu ognahay guddoomiyaha joogay oo laga qaaday maalintii dhaweyto waxba dadka uma ugeysanin run ahaantii guddoomiyaha cusub dhibaatada uu keenay waa inaan soo jeedino dawladda ka codsana iyo new booliskii dilay maxkamad in la saaro micnuhu maaha inuu shaqeeyey inuu joogo kama hadlayno taasu innaga inooma taallo maxkamad in la soo saaro oo gabadhii banaanbaxaysay ee dhiiggeeda dhulka ku daatay inay xaquuqdeedii hesho wiilkii banaanbaxayay ee dhiiggiisa dhulka ku daatay ee xaqiisii u orday uu isagu lahaa dhulkiisiu intaas aabbihii ku dhinto awowgii ku dhinto uu ka soo manay oo uu doonayay in la siiyo baahida uu u baahan yahay haddii maanta bid loogu jawaabay indhahatu aan ka qarsan doono ma aha indhahatu aan ka qarsan doono ma aha waxaan idinka codsanayaa waynu u istaagnay hiil iyo hooba inaan la garab istaagno maxkamadaha adduunka ugu qaalisan inaan la galno xaquuqdu maanta qalin bay maraysaa xabad anigu ma haysto qori ma haysto waxbaan dilayaa melihii laakiin qalin baan ku raadinayaa meel kasta single meel kasta oo boynti kasta oo waxqabadkoodu ku jiro qalin baan ku raadinayaa maxkamad baan ku raadinayaa codkaygaan ku raadinayaa cid kasta oo danahoodu ku jiraana ma waa inaynaan ka gabanin oon wada jir u raadsanno waxaan idinka codsanayaa arrintaa caawa aan soo bandhignay inaynu hirgelino haddaynu nahay shicibka reer doolo gaar ahaan qurbajoogta UK joogta qurbajoogta caalamka joogtana waxaan ka codsanaynaa sida aan arrintaas annagu u aragnay inay iyaguna nagu taageeraan waxaan filayaa reer Maraykan baa hadda leynka ku jira layfaho ina daawanaya iyaguna way inagu soo dayan doonaan qurbajoogaha kale carada kale adduunka kale jooga iyaguna way samayn doonaan innagu reer UK haddaynu nahay talaabada aynu caawa bilownay waa inaan ka dhabaynaa waxaan ku xijinayaa Cabdirisaaq Cali Xaaji jaaliyadda reer Doolo ee London ka dhacay maanta dadkii qabanqaabinay aad baan maragtay ugu mahadcelinaynaa intaa kadib waxaa halkaa iskugu kaayay keenay maanta dhibaatada ka dhacday gobolka Doolo gobolada runtii yacni guud ahaan gobolka Somali State dhibaato fara badan ayaa jiri jirta oo waanu ognahay inkasta oo dhibaatada yacni muddo ay soo jirtay waxaad moodaa sanadkii ama bilooyinkii hadda u dambeeyey in ummadda xoogaa nacaw fiican uu soo baxay ee farxad iyo runtii isbeddel uu yimid ayaad moodahaysay nasiib darro waxaad moodaa gobolka Doolo isbeddelka Itoobiya guud ahaan ka dhacay ama deegaankuba haddii uu isbeddel dhacay waxaad moodaa gobolka Doolo inuuna isbeddel ka dhicin The change that has happened in Ethiopia does not seem to have reached fully the Somali state region and to be in particular the Doolo region. Our reason for gathering here today is to stand with our people in Doolo, those that have been affected lately, those that have been beaten badly, those who died, those who are suffering right now in prisons or jails, for no reasons other than protesting and fighting for their rights what they have for what the Doolo region people want is a fair and democratic system Abdi Aziz banku nacsuumaha ya mikrofonka xaqiiqadii sidaad ula socotaan madaxweyne Mustafa xilligii la doortay
gobolada reer ogaadeen oo dhan uu soo maray laakiin gobolka doolo iyo doh qabri daare intuu tagay shilaabiyo waa la socotaa inta isu jiraan oo waliba laami leh excuse uma noqonayso inuu ka soo noqdo mustafa wuxuu tagay goday dhinacan kale meelo yar yar oo garanaysaan oo sida xarshin iyo meelo yar yar oo xuduudaha ah ayuu tagay wajaale 3-4 jeer buu isaga daba noqday aw baruu tagay waxaa halkaa nooga caddaatay reedo iyo doolo haddaan nahay mustafa inuu noo hayo cadowtinimo runtii aanaa garanaynin meel ay ka gashay haddaan taariikhda dib ugu noqonno waxaad xusuusataan maamulkii cabdi iley gobolka doolo waxaan dhibaato ahayn oo uu geystay ma jirin gobolka doolo wuxuu ahaa gobolladii ugu liitay dhammaan gobollada ogaadeen yah hadday sidaa tahay walaalayaal waxaan mudnayn bal in horta la soo booqdo dadka dhibaatadooda la ogaado la soo weydiiyo gobolka doolo waxyaabaha ay tabanayaan waxaad la socotaan madaxweynuhu markii booqashada uu ku marayo gobollada uu xaqiiqada raadinayay wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo guriyeyn 480 guri ayuu ballan qaaday inuu ka dhiso gobollada ogaadeenya 5 gobol ayuu ku soo koobay waxaa hadda ii muuqatay jaaliyaddii doolo iyo doh oo midaysan oo isu timid go'aan mida qaadatay meel uga soo wada jeesatay maanta dowladdaas cadaalad darrida ku dhaqmaysa ilaa iyo heer federaalna way soconaysaa sheekadu anigu hadda wafdi aan ku jiro waan tagaynaa dhowaan waxaana la kulmaynaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda mana u dulqaadanayna cadaalad darrida iyo gobollada nalaga reebay ee nin waliba uu caadaystay markuu yimaado madaxweynenimada inuu gobolka doolo ku tiigsado oo uu maaratay bajetkii loogu talagalay qaarna la cuno qaarna la celiyo dulqaad danba uma yeelanayna way naga dhammaatay xaqii aan lahayn ayaan rabnaa waxa ay dhagax buur hesho ay qabri dahar hesho ay jijiga hesho ayaanu xaq u leenahay gobol aada u weyn baan nahay dadka qaar deegaanka dadka ugu ballaadhan oo waxaa jira degmooyin waxba aan la siin dadna sannadihii ugu dambeeyey qabaleeyo iyo santaro iyo degmooyin baa la siinayay waa cadaalad darro weeye meeshaa waxaan rabnaa xaqiiqa raadin dowladda federaalka in loo diro iyo dad waddanka u dhashay xaq waxaan u leenahay ciidamada meesha ilaaliya ee xuduudaha soomaaliya ilaaliya makahaylka meesha u dhashay baa dadka kale yaqaana in iyaga laga dhigo taliyaha ciidanku waa inuu iyaga noqdo ka booliisku waa inuu iyaga noqdo ka xuduuddu waa inuu iyaga noqdo ayagu ka goynaya mustawaqiyaha waa inuu iyaga noqdo ka mustawaqiyaha goynaya waa inuu iyaga noqdo ka dhalashada si waa inuu iyaga noqdo sababtoo nin walba dhulkiisa isaga yaqaana marka annagu ma u dulqaadanayno in wax kale korna looga keeno maalin walba uma dulqaadanayno saacadiya cabaase ayaa rabta inay hadasho bismillaahi raxmaan raxiim waxaan awalan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee caawa halkan iskugu timid inay ku muujiyaan shucuubtooda ayaga oo matalaya gobollada doh iyo doolo dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ka soo yeedhaya waxaan umaleynayaa caawa qorsheheennu sidaasuu ahaa tobiga loo yimid run ahaantii shirkani ma aha shir annagu aanu dowladda ku mucaaradayno ama shir mucaarad ahaan la iskugu yimid haddaanu nahay qurba joogta reer doh iyo doolo balse wuxuu yahay shir aan kaga hadlayno waxyaabaha tabashada ee jira annagu aanu tabanayno gaar ahaan ayaamahan arrimihii ka socday gobolka doolo caasimadiisa wardheer anigu ka sacdiye ahaan waxaan usoo istaagay waxyaabaha aan dareemayo inay keeneen maanta inay dhibaatadaasi si gaara annagoo reer doolo ay nagu dhacdo madaxweyne mustafe adduunku waa jaanis maanta waddanka adigaa madaxweyne ka ah 12 sane u dambeeyey wixii la doono hala kala tirsado gobolladu horumarka u kala badnaadaan laakiin dhibaato xuduud iyo dhibaato qabiil oo dagaal amaanaan qabin mana aysan jirin waxaad moodaa maalinkaa timid ilaa iyo maanta in la isku haysto jilib jilib qoys qoys waxay ku timida kolay ma garanayo adigaa waddanka madaxweyne ka oo og waxaan codsanaynaa marka anagu haddaanu nahay reer doolo qurba joogtoodii in dagaal sokeeye aan laga abuurin gobolka doolo sababtoo ah dagaal sokeeye dadku way wada degaan ilaahayna ruux walba meel buu ku abuuray marka in aan la samaynin colaad nin inta la keeno la yidhaahdo xoog baad ku xukumaysaa wax dhexaya ma aha dadku way wada noolaan jireen walaalaa la ahaa laakiin nin waliba meesha ilaahay ku beeray isagaa iskale ninna gurigiisa in lagu xukumo diyaaru ma aha waxaan ku leenahay madaxweyne
arrimaha waa la soconaa wadanka dad u dhashay baan u nahay marka waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka saaro maxamuud waranle magacaygu waa saaro waranle waa say sheegtay wardheer baan ku dhashay obsedna waa ahay waa ka xumahay waxa dhacaaya waxaan sugaynay ma aha mustafa maalinta kursiga ku fadhiistay aad baan ugu farxay wallaahi aad baan ugu farxay iyo billaahi beentayda ma ahan waxaan islahaa dhulkaani muddu ku soo jiray mugdi iyo madow nin mutacallina oo aqoonyahana oo weliba qurux badan oo dhallinyaro aha meesha idin yimid hadda unbaad adduunyada la qabsanaysaan hadda unbaad wax yarna xitaa nafis helaysaan because long time meeshaas meel madow bay ahayd say doontaba ha noqotee hadda waxaa soo yeedhaya waxyaaba aysan naftu aqbali karin mustafa su-aashaan weydiinaya waxay tahay aniga obsad buu ahaa faamiligiisaa burbaleem soo gaadhay dhagax buur uu u tacsiyeeyey waa isokey waa walaalaheen ha u tacsiyeeyo qabri dahar buu tegay waa walaalaheen wuxuu tegay goday waa sugaynay intaa ishaan ku haynay wuxuu tegay gobolkii looga kacay ee afdheer wuu soo raalligeliyey intaa waan sugaynay waan samir badnayn saanu u sugaynay wuu noo aamusay xuduudihii oo dhan waa la furay raggii nayu booliska ee meesha joogay waxay doonaanba ha sameeyaane ayuu soo xiraystay soomaalidii deriskeenna ahayd oo dhan annagu xuduud baan degannahay way nagu soo faaftay qof waliba waxay doontay samaysay rag baa nalaga laayay wax kastaana lagu sameeyey mustafa kamuusan hadlin intaa waanu sugaynay mustafa waxaan weydiinayaa waa su-aal caadi ah doolla maxay kuu dhintay weligaase ma dhex istaagtay aabbahay waa 80 jir iyadoo la ordayaa la jiiday dhulkuu ku dhacay hadda waa dhaawac ma fahamtay abtiyaashii waa la laayay adeeraday dhibaataa loo geystay wallaahi alcadiima anigu waan kaa naxay hadda waan naxsanahay ninkii maxaa ku dhacaan islaahay niyow adigaa waddanka madaxweyne ka ah madaxweyneheennaa tahay still waan samraynaa ma rabno inaan wax kaa sheegno ma rabno inaan ku dhibaataynno ma rabno inaanu miidiyaha ku galo wiilkeennaa tahay ilaa iyo hadda still waan ku sugaynaa mustafe sahro waran la aad bay u mahadsan tahay hoolkan qudhigiisa ayaanu ku taag waa markii labaad xafladdii ka horreysay waxaanu ku qabanay mustafe taageeridiisa waa tii labaad marka mikrofoonkii lagugu ammaanay ayaa maanta lagugu dhaleecaynayaa aad baan uga xumahay mister madaxweyne waxaa hadlaya ku soo xiga cabdiraxmaan sabuuli dadku way isqabtaan carabi elig baa isku dhacay iskugu dhow dadku way isqabtaan ha is asaaxaan meeshuu qalooca ka jira ha la toosiyo kadibna annagoo dad qumanaya isku qalbifiyo isku qalbi xaaran ah aanu maxaa la yidhaa aanu ka hortagna waxa laala wixii aan sheegayna marka aanu sheegna laakiin maanta ma qabo iyadoo makaahayl anu hadda kolley ma aqaano makaahayl ma isticmaala hadda wali wreedo labaad kanaaqaysaane anuu maqaawal baan dhihi lahaa waayo maxaa la yidhahdaa wixii haddii hoos loo sii findhiciliyo jilibjilib bay tegi anu xaggaa koraan soo qabsanay maqaawal baan leeyahay walow adiidaan anaa idanka quman soo miidan fahmin marka waxaan qabaa dadkeenna inay iyagu isku sheegaan runta ka wada hadlaan wixii dhibaatada meesha laga abaari lahaa hawshanna markaa way soo bixi banaanka imaanaysa haddaansan la wada hadlin farrinta meel ma gaarayso farrinta meel ma gaarayso meel godbay biyo iskugu shubtaan maxaa la yidhaha meel dadkiiba ay waxba ahayn farrinta ninkaas muxuu ka doonay woogiina waxba laga qaban karin dowlad aad ku dacwootana ma haysatid marka waxaan ku soo koobayaa anuu hadalkayga soo gaabinayo wareerow intaas ku noqotaan wada hadla maxaa khaldan dadka xagga jooga fariinha loo sheego internet meesha joogta nin waliba nimaan la hadalnaa qof baan la hadalnaa war maxaa naga khaldan wixii naga khaldan aan hagaajinna dadka kale naftooda inagu soo guuraya ama nagala wareegayo meesha cilada nin kastuu kusoo siqaya geedka bannaan ee biyaha baadka leh nin kastuu imaanaya nin waliba dhulkiisa kasoo guuraya muxuu ka soo guuraya meesha dhib jir kasoo tegaya meeshii wanaagsan buu imaanaya firdowso sayid ku soo dhawow mikrofoonka habaryar salaanka bacdi waxaan aad uga tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Doola loo geystay shacabka masaakiinta ahaa waxaa maanta halkaa i keenay u imid waxa weeye yacni wixii aan ka arkay muddadanba miidiyaha oo aad noo taabtay oo ummadda islaamka iyo ummadda soomaaliyeedba taabtay horta waan ka tacsiyeynayaa waana ka xumahay inay dhacdo
ان شعبك او لوغيسته يعني دد كهدلي دنهودا اما يعني waxay dibsadeen ama wax ay dareemayaan muujinaya in lagu laayo ama lagu xiro ama lagu dhibaateeyo horta waa wax aad u xun en waanan ka xumahay dawladda en dawladda Mustafa Cagjar inuu maanta yaani dhibaatadaas ay geystaan waa waxaan aad uga xunahay en waan ka tacsiyeenaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba en dadka magaal meesha wada degana waa dad horta hore wada dhashay oo ehel ah walaal ah en ummaduna waxay u kala degtaa mar walba Soomaaliya dhan meesha way degtaa baa liiri laakiin ummadu waxay kala yihiin majority minority marka dadka en majority nimadooda in yaani lagu abuse oo la dhaho muxuu ahaa waxayna u cuntameen in la dhaho waa idin cuntamaya horta taa waa ka xunahay en dawladda Mustafa Cagjarna waxaan ugu baaqayaa shacabka ha laga daayo adiga yiri codku waa free xurriyad ba jirta en arintii aad la timid ee lagu taageeray Mustafa waa ina hirgelisa ummadana laga daayo abuse-ka iyo dhibaatada lagu hayo codkoodu waa free waxa ay dareemayaan inay soo gudbiyaan xaq bay u leeyihiin ha laga daayo dhibaatada aan leeyahay waana ka xumahay aad banoo idin salaam iyo salaam aleykum raxmatullahi wabarakatuh dhahiba xaqule mikrofoonka anuu kelmad yar baan rabaa inaan dhaho hadalkan inaan ku dheeraado ma rabo wax weeyaan wadanka nin walba gobol buu leeyahay nin walbana deegaan buu degaa waxa weeyaan gobolka doolo maxaa ka duway gobolada kale waxa weeyaan ummadu way wada degtaa ummadu waa walaalo way wada degan laakiin ciidan dad bay ku abtirsataa dad baa u soo halgamay dad baa u dhamaaday marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaan u sheegayaa doolo ma yaqaane doolo ha barto ma hadli karo ma raba inaan wax u dhimo ma raba dawladda inaan aflagaadeeyo laakiin talada uu ka qaadanayo nimanka raba doolo inay la wareegaan uu talada ka qaaday ben doolo lama wareegi karo waa ben waxa weeyaan doolo waa saldhigii halganka waa saldhigii ogaadeenya gobonnimo doonka weeyaan marka lama qaadan karo waxa weeyaan caawa ma hadli karo waa ciil waxaan la hadli lahay waxa weeyaan dawlad baa la qaybiyey dawladda waxa lagu qaybiyey oo ogaadeenya laga soo saaray afkayaan laga dhowrin ogaadeenya ogaadeenya waa dalka yaan qabiil loo rogin waxa weeyaan dhulka ayaa ogaadeenya ah dadka dalka doonaya inay wareeraan booqaya galaado kuma aanan qabsanin annagoo siinay kuma aanan qabsanin dahibo aad bay u mahadsan tahay waxa la gaaray xafladda gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii Mustafa waxaan leenahay Mustafa codka shacabka qurba joogta iyo qaran joogtaba inaad qiimeyso inaan maxaan ku idhaahday ta aan la sababin wax la yiraahdo dagaal sokeeye meesha dhig badan baa u daatay waxa dhacday 7 iyo dhowr wiil hal maalin in la dhigay wardheer waxa dhacday 1994-kii inaa gabdha naasaha laga jaray in la iswada qalay waxa weeye Mustafa waxaan madaxweynaha anagoo xushmaynayna weli aanu codsi u gudbinaynaa cod dheer iyo cod gaaban ba aanu u gudbinaynaa codka maanta meesha dadka isugu imaaday codkooda inuu qiimeeyo in maxaa la yiraahdaa waddanka corruption ka socda laga daayo in laaluushka ka socda laga daayo in maxaan ku idhaahday to horumarkii madaxweynaha abiya maxaan ku idhaahday to u ballan qaaday inaan gobolada ka aragno inaan cadaalad aragno haddii cadaalad la waayo Mustafa Shalay 4 la dagaalamayay xorriyadul qawl ayaa waxa la yiri yaan maanta helnay xorriyad mayna helin laakiin xorriyadul qawl baan helnay xorriyadul qawlkiina gabdhihi baa lagu laayay Shalay odayaashi baa lagu laayay Shalay war dheer waxay dhayn xorriyadul qawl baan helo dareenka naga sheegaynaa ummadii hadayna dareenkooda sheegi karin walaal xorriyadul qawlkii aad ballan abiye ballan qaaday xitaa ma jiro marka fariintaydu aniga waxay tahay dacwadana way soconaysaa haddaan isbeddel arki weyno waxaana la iskugu tagayaa dawladda federaalka waxaa la iskugu tagayaa maxkamadaha dibadda ama heeg waxaa la iskugu tagayaa looyarin baan qabsanaynaa qaalinkaynu ku dagaalamaynaa Mustafa
mustaqbalkii wadanka iyo indhihii wadanku ahaa waan ku taageernay sidaan ku taageernay waxa weeyaan gobolada u cadaalad fal shacabkaagana u cadaalad fal shacabka dareenkoodana ay muujinayaana yaan lagu ataagin aan lagu laynin gabdhaha la laynayo aad bay ii gubaysaa kabalisaadeed kaba isma dheera marka walaalle waxa weeye isku noqo adigu isla tash suldaankeena suldaan shaafi cabdi xuseen halkan waxaynu isugu nimid kulan wax iska dhashaa ma jiro wax kasta oo bila aadanka uu qabto hadday shir noqoto iyo hadday hadal noqoto iyo hadday kulan noqotaba waxbaa keena khayr allaha siiyo sahra iyo asxaabteeda iyo yurub iyo qolyaha shirka soo qabanqaabiyey waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay kulaylkaa ka keenay baa la yidhi shirkan waxaa keenay wixii ka dhacayay magaalada Wardheer toddobaadyadii la soo dhaafay waxay ahayd arrin cidnaan ka qarsoonayn baraha bulshada runtii si aada loogu soo qaaday bay ahayd waxayna arrintaasi ay ka dhalatay waxay ahayd war shalay dhibanayaal baanu ahayn maantana inaanu dhibanayaal aanu noqonno ma doonayno shalay dowladdii meesha ka jirtay baanu dhibanayaal u ahayn ta maanta timidna kal iyo laab baanu ku soo dhaweynay waxaanu doonaynaa sidaa kalsha iyo laabta aanu ugu soo dhaweynay madaxweyne Mustafa Maxamed Cabdir iyo dowladdiisa in iyaguna wixii aanu xaq u lahayn annaguna aan cidna dulmaynin cidna aan duusiyaynin xaq darrana aan doonaynin wixii aanu xaqa u lahayn in aanu helo ayay arrintaasi ay ka dhalatay dhowr iyo labaatankii sannadood ee lasoo dhaafay waxaynu ognahay dadka deegaanka ku wada nool qaarna dhibanayaal bay ahaayeen oo waa la xidhayay waa la xasuuqayay waa la dilayay waa la barbixinayay qaarna nabadgelye iyo nolol fiican ayay ku noolaayeen marka arrintii sidii shalay dadkii lahaa dowladdana waxaanu doonaynaa inay noqoto dowlad aanu wanaageeda aanu aragno aanu kaga baxno dhibaatooyinkiina haystay ayaa kulankani uu fadhigani uu ku salaysan yahay in dowladda aanu ka doonayno oo aynu ka codsanayno arrinta baaqii ay shalayta ku baaqday in ay ka dhabayso sidaa aawadeed haddaba hadalkii gabdhaha iyo odayaashii iyo dhalinyaradii halkan ka hadashayba ay soo jeediyeen ee ay ka hadlayeen nuxurkiisii ayaan halkan aan ku soo ururinayaa shir kastoo la isugu yimaadana waxaynu ognahay waxaa ka dhasha waxa weeye waa inay go'aamo ka soo baxaan waa baaq weeye keenan ka soo baxay baaqaasna wuxuu leeyahay uu sheegayaa waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ajaaliyadda gobolka Doolo ee dalkan UK in aanu taageersannahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cabdir iyo dowladdiisaba waynu taageernay shalay maantana waan taageersannahay waa wiilkeenni weeyaan waxaynu leenahay haddii uu sida aynu doonayna ee cadaaladdu ay ku jirto ayaynu ugu baaqaynaa in uu wax ku wado cadaaladda iyo sinnaanta ayaanu leenahay inaad wax ku wado ayaanu soo jeedinaynaa waxaan leenahay madaxweyne waxaan aaminsannahay in dowlad kasta oo deegaanka ka dhalata ay waajib tahay shacabka deegaanka weeyaane in la taageero haddii iyadu aanay diidin in la taageero taas oo macnaheedu ay tahay haddii ayna iyadu shacabka taa in uu taageero ayna kallifin wax diida waajib bay ku tahay dadka deegaanka sida dowlad walba ay waajib ugu tahay in la taageero waxaan soo jeedinaynaa in si weyn loo eego wixii dhaliyay banaanbaxyadii ka dhacay deegaanka gobolka degmooyinkaan idhaahdee gobolka qaarkood dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ma aha kan hadda dhacay oo keliya ma ahe qaar baa ka horreeyey kuwaa ka horreeyey sababihii keenay iyo kanba sababihii keenay ayaanu soo jeedinaynaa dowladdu in ay hoos u eegto oo ay
bal arintaasi ay xal u raadiso wixii daw ahna ay ka soo saarto. Waxaan ku baaqaynaa in dawladdu gobolka Doolo si gaar ah ay u eegto, maadaama gobolka Doolo gobollada kale si aad iyo aad ah uu uga dambeeyo gobollada kale. Marka aan odhan karayna boqol sannadood buu ka dambeeyaa gobollada kale ee deegaanka, sababtoo ah dowlad kasta oo deegaanka soo marta gobolka Doolo waay ka seexanaysay, waxba umay qabanayn. Runtii waa dhab weeyaan, waa la wada ogyahay sidaa aawadeed. Waxaan hadda aan soo jeedinaynaa maadaama gobolku sidaa uu u dambeeyo, sida dowladda Itoobiyaba deegaanka Soomaalida ay u naas nuuji jirtay, ay ugu tilmaami jirtay gobollada dambeeya in si gaar ah loo eego, oo canfarta iyo deegaanka Soomaalidu ka mid ahaa, iyaduna in ay si gaara ay u eegto maadaama gobollada intiisa kale uu ka dambeeya gobolku. Taasna waa tala aanu soo jeedinayno oo xagga mashaariicda horumarinta ceelasha, biyaha, wadooyinka, airbootka iyo waxyaabaha lamidka ah. Nalka magaalada Wardheer wuxuu soo dhacaa 4 galabnimo, 12 habeennimona wuu degaa, wuu damaa, halka gobollada kale laga yaabo intooda badan inuu yahay 24 saacadood. Marka waxaanu leenahay mudane madaxweyne, gobolka wuu dambeeyaayo, sababta dambeynta keentay iyo sidii wax looga qaban lahaaba in aad aad u eegto ayaa jaaliyadda UK ee gobolka Doolo ee halkan isugu timid ay kaa codsanaysaa. Waana naga baaqaanu soo jeedinayno. Ugu dambeyn waxaanu soo jeedinaynaa in xasiloonida iyo nabadda gobolka si wadajir ah loo ilaaliyo shacab iyo dowladba, gaar ahaanna dowladdu arrinta nabadda in ay xil iska saarto oo ay xoojiso ayaanu soo jeedinaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.